gocano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka adaano kaleidiin soo gudbino barnaamijkan daawadyaal waxanu si gaara ugu egi doonaa adi alwood uraali kanoqdo wararkii ugu dambeeyey fahad yaasiin oo la saadaalinayo in uu ku guuleysan doono dooda maanta sida rasmiga ah uga bilaabatay maxkamada sare ee dalka lana xiriirta kursigii uu kasoo qaatay magaalada baldweyne ee xarunta grjqnoa dowlad goboleedka puntland siciid danina wax dhowratus u eeg maanta wax uu ka sameeyey magaalada muqdisho kadib markii uu safar ku gaaray magaalada uljeedka safarkiisa iyo ololaha doorashooyinka guud ee wadanka oo ka bilowday magaalada caasimada ah ee muqdisho waxaan idiin heynaa murashaxiinta isu soo taagtay rajooyinkae la qabo iyo sidoo kale eexiisadaha siyaasadeed ee ka jira garbahaarey mar kale daawadayaal lasoo dhawaada aawadafadla nagsoo bingu cusubtahay janaalka srnosr furagaaeano rmdid facebook gaawaacosnn inaad nasoo falowarasoqraynu ku bilowne maxkamada sare ee soomaaliya maanta waxa ay bilowday dhageysiga dacwad uu fahad yasin taliyii hore ee nisa ka gudbiyey gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kadib markii ay waxbakama jiraan ku sheegeen natiijada kursiga hob sideetan iyo lix oo horay uu ugu guulaystay doorasho ka dhacday magaalada beledweyne fahad yaasiin xaaji daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda maxamedcabdulaahi farmaajo horeyna usoo noqday agaasimaha hay-ada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka nisa ayaa kursigaasi loogu doortay labaatankii bishii febraayo ee sanadkan magaalada beledweyne waxaase doorashadaasi ku gacanseeray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyada doorashada u degsanaa taasi waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub waxayna markii dambe uu fahad yaasiin dacwad u gudbiyey maxkamadda sare haddaba sidee wax u dhaceen maanta fadhiga maxkamada uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare baashi yuusuf axmed ayaa bilowgiiba lagu furay dacwadda udhexeysa qareenka u doodaya fahad yaasiin iyo sidoo kale xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka oo diidan dacwadda ka dhanka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal dhegeysiga dacwadda oo socotay in ka badan hal saac ayaa lasoo xiray inkasta oo aan la shaacin xilliga ay maxkamaddu so soo saari doonto go-aankeeda kama dambaysta ah dooda maxkamadda oo qaybteedii hore lasoo gebagebeeyay ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo difaacaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay qareenadiisu codsadeen in maxkamaddu ay diido qaadista dacwaddan maadaama heshiiska todobiy tobankii sebteembar iyo sidoo kale heshiisyadii ka dambeeyeyba ay ku caddeyd habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinayo haddii muran uu ka yimaado fahad yaasiin ayaa guddiga doorashooyinka fiit ku eedeeyey in si sharci daro a u guddigaasi u celiyeen kursiga tirsigiisu yahay siddeetan iyo lix oo dhowaan loogu soo doortay magaalada beledweyne haddaba waxaan halkan idinkula wadaageynaa nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga dooday maxkamada maanta awoodda maxkamadda waxaa jirta hadalheyn ku aadaneed in maxkamada sare ay awood u leedahay dhageysiga dacwadan iyo inkale qareenada ka socday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa ku doodaya inuu jiro habraa cad oo ku aadan xalinta khilaafaadka doorashada sida ku cad heshiiskii toobbksebteembar ee ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka waxa uu sheegay inuu jiro guddi khilaafaad loo cawdo iyadooo ugu dambeyntiina ay madasha qaranka dib u eegis ku samayn karaan go'aanada guddiga khilaafaadka hase yeeshee qareenka matalaya fahad yaasiin abukaata zakariya ismaaciil nuur ayaa ku dooday in aysan jirinba awood ka saraysa garsoorka oo ka garnaqi karta ilaaf noocu doono ha ahaadee waxa uu xusuusiyey qareenada matalayay guddiga inay ahayd inay maxkamada keenaan dalab is-hortaag ka hor inta aan la guda gelin gudbinta jawaabaha dacwadda uu soo gudbiyey fahad haddaba habraaci ma la maray qareenka matalaya guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dooday in kursiga hob siddeetan iyo lix la hakiyey kahor inta <FM: tane> aan <ep> la qabanin doorashada sidaasi darteedna qabashada doorashadaasi uu kusoo baxay fahad ay ahayd mid sharci daro ah qareenka fahad ayaa dhinaca kale ku dooday in gudiga khilaafaadka ay fasaxeen kursiga isla markaana xubno ka socda guddiga heer federaal ay goobjoog ka ahaayeen qabsoomida doorashada kursigaasi hadaba fiid ma laali kartaa natiijo doorasho qareenka fahad zakariya ayaa ku dooday in habraacyada aysan ku jirin in guddi heer federaal ah uu ka garnaqi karo cabashooyin la xiriira dacwo doorasho wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga uusan hakin karin ama laali karin natiijo doorasho ama mid la shaaciyey kareenka matalaya guddiga doorashada garyaqaan muuse axmed ciise ayaa isna waxa uu sheegay in guddiga heer federaal uu leeyahay door kormeed iyo sidoo kale dabagal oo micnaheedu yahay in uu sixi karo wixii qaldan muxuu fahad ugu dacwan waayay guddiga khilaafaadka qareenada guddiga doorashada ayaa ku eedeeyay fahad in uu baalmaray nidaamka loo dejiyea xalinta khilaafaadka doorashada kadib markii uu ku guuldaraystay in uu dacwad u gudbiyo guddiga loogu talagalay xalinta khilaafaadka kareenka fahad zakariya ismaaciil nuur oo sharaxayay sababta uu guddiga khilaafaadka ugu dacwan waayay fahad waxa uu sheegay in guddiga ay mar horeba go-aan ka soo saareen oo ay fasaxeen qabashada kursiga kadib markii uu guddoomiyaha guddiga doorashada soo saaray warqad uu ku hakinaya doorashada kursiga hobsideanle xoraantii bishi febraaio haddaba maxkamadda ayaa maanta sidaasi kusoo xirantay guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa uu sheegay in ay iyagu soo saari doonaan go-aanka kama dambaysta ah laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee aadka ula socda xaaladda soomaaliya waxa ay sheegeen in kursiga lasoo fasixi doono oo maxkamadda ugu dambeyn kursigaasi ay u fasixi doonto fahad yaasiin sidaasna fahad uu u wadan doono howlihiisa ku aadan إيه حلما نمدقلاها الشعب كإيه بربانك فدرالك الصومالية وركي نيجي نكود الجرناية مدحونها دولة جبلات كبتولان سعيد عبد الله حدني أيه وح وما تجارين مجال هذا مقدوشه وحانا سودوينتي سكق يبقي سياسيين تربضا يسدو كلام المسؤولين ككل السعودية لبادك قل إيه بربانك فدرالك الصومالية يسدو قلها فلنتا حنا سودوين أو بدنا معارض أيه وموهينا سعيد دني إن أقص سودو هذا مقدوشه اسمارك هنا أدل تاجر صيني sidoo kalena eebarbaarta gaashaamaan ayaa ka mid ahayd ee dhinacyadii soo dhaweynayay siciid cabdulaahi dani iyo sidoo kale dadweyne fara badan siciid dani ayaa loo muujinaya taageer aadu xooggan inkastoo arintu ay tahay mid siyaasadeed sidoo kalena soo dhaweynta siciid cabdulaahi dani waxay u muuqatay mid ahayd dhoolatus iyo sidoo kale qorshe la doonayay in lagu niyadjabiyo garabka villa soomaaliya xubnaha soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo magacaabistiisii horay muran ay ka taagneed inkastoo markii dambe la isku waafaqay cabdulahi maxamed nuur qeybaha dambe barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay arimaha siyaasadaha cakiran aynu kugudajirna maanta magaalada garbahar ee gobolka gedo wa gaaray wafdi ka socda gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka kuwaasoo warbaahinta ufaafaahiyay qorshaha socdaalkooda cabdiweli maxamed cilmi oo kamida xubnaha gudiga fit ee maanta gaar garbahare ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan go-aanka ah in deegaan doorasho labaad ee jubbaland loo wareejiyo magaalada ceelwaq wuxuu sheegay in go-aankaasi aysan ku midaysnayn xubnaha guddiga waxa u yidhi sidaasi darteed waxaan leenahay habraaca doorashada waxba laga bedeli karaa laakiinse sharciyaddeeda waxba lagama beddeli karo annagu sharciyad ayaan ku soconnaa waxaan diyaar u nahay in doorashada ku qabanno magaalooyinka sharciga ah ee lagu heshiiyey oo garbaharay ay ku jirto ayo yir cabdiweli xubnahan oo badankood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in garbaharay u tageen qabashada doorashada lix iyo tobanka kursi ee laga soo doorto gobolka gado iyagoo kormeer ku tegay goob loo qorsheeyay in doorashada garbahaarey ay ku qabtaan dhanka kalena xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal muuse gelle ayaa ku sugan magaalada kismaayo oo shalay ay ku qabteen doorashada hal kursi kuwaas oo maalmaha soo socda ku wajahan degmada ceel waaq si ay doorashada lix iyo tobanka kursi halkaasi ugu qabtaan sida muuqata gobolka gedo waxaa laga abaabulayaa doorashooyin isbabar socda waxaana xusid mudan in xukuumada iyo dowlad goboleedka jubbaland ay isku raacen in doorashada kuraastii taallay garbaharey loo wareejiyo celwaaq oo jubbalad ay maamusho talaabadaasi waxaa ka carooday maamulkiisiyaasiyiina kale ee gobolka gado waxayna hada isku diyaarinayaan dorasho ugaar a iyagoo garab ka helaya xubno kamid a gudiga doorashada sidaasna waxaa kusoo baxaysa in guddiga doorashada uu laba garab noqday islamarkaana ee kilaafka dhanka doorasada uu noqonayo qeybaha kale kuraasta ka harsan mid lagusii kala jabi oono وتعلم قناه انت بس بقى مش كلام كحاجة حاجه كل ده انا بتقول يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته